الله الرحمن الرحيم أنا جو آه علي أبشر إسماعيل دمبيل الوحن هلكن كسلام يا دمان مدرسة الصومالية دي دتك محسنين تاه يا دمان دتك الصومالية دي محسنين تاه يك قريب قاتي سكول كا دوكسي جو حاسة جو عندالة إلمنتري سكول الوحن كبر روتين يا dhamaan qurba joogta wax garadka dhalinyarada cid kasto oo muxuu ha wanaag jecel inay ka qayb qaadato dhismaha iskuulka go'an dhaale go'an dhaale waa tuulo yar oo jirta 400 km waqooyiga kaga adan magaalada Buuhodle waxaan halka jooga boqolaal caruur ah oo ah caruurtii faamiladii ku caydhobay ama ku barakacay abaartiisima ee ka dhacday geeyiga Soomaaliyeed sanadkan abaartaas dadkii xooluhu ka baxeen arurtoodii yaan waxaan doonaynaa inaan u sameeyno base wax barasho oo mid aasaasiga ah geed hoosti ay wax ku bartaan dhamaan umada Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ah waxay fahmi karaan dhibaatada ay qabaan arurtaas dhulka fariisaneysa ee boorka wax ku baranaysa ay ku jiraan arur badan oo agoona iyo dad badan oo maartay aan waxba haysano masaakiina marka insha Allah ta'ala waxaan jecelahay dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed qurba joogta dhamaan dadka u dhashay deegaanka khaasatan inay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta iskuulkaas oo hadda hawshiisi aan wadno waxaan marka mar labaad idinku codsanayaa inaad si naxariis leh oo islaamnimo ah oo maartay Soomaalinimo inaad uga qayb qaadataan oo ugu caawisaan iskuulkaas oo aan wado waxaan kale oo dadka ogeysiinayaa cid doonaysa inay ka qayb qaadato cidii meel la joogta kulli waxaan u gaarsiinaynaa maxuu aha falaayro iyo anaga lagu ugu tageyno maartay food soldiers baan u leenahay socda laakiin dadka gobolada kala jooga waxaan u soo direynaa tigidho bilmetal hadda lana maan u dirnay oo laga aruurinaya tigidhadaas qofku contribution ku sameyn lahaa ayuu tigid $20 ama £15 haddii Europe joogo kale ama lacagta waddankaas hadba intuu joogo awoodi karo inuu ku bixiyo oo tigidkaas qofka doonaya inuu tigidhada gadan aan u soo dirno si uu caawiyo iskuulka insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa sidii la inooga bartay umada Soomaaliyeed naxariista badnayd dalii dibadba inay ilmaha yar ee caruurtaas ay dhulka ka qaadaan oo iskuul fiican oo qurux badan insha Allah ta'ala sanadkan xilligiisa aynu kulligeen kuwada dabaaldegno ilmahaas oo iskuul fiican haysta aad iyo aad badan maasantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Let's build Gorondale Elementary School. Together we can change the future of our kids. إن شاء الله تعالى. Thank you.